madasha xisbiyada qaran iyo dalada hiigsi qaran oo maanta si jiraasi wada jiray gudaha magaalada muqdisho ugu qabtay ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay geeyeen daawad ka dhanaa heerkii doorashooyinka ee dhowaan ansixiyeen labada gola qaran islamarkaana uu saxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadashay gudoomiyaha madasha hiigsi qaran islamarkaana gudoomiyaha xisbiga ndb xildhibaan foosi yuusuf xaaji aadan qabiile oo ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay sababaha ay xeerkani ula cuskadeen maxkamadda dayna ku diidan yihiin waxa aanu maanta geynay maxkamadda sare dacwad ayadoo qareennana ay wakiil naga yihiin dacwad khusaysa sharcigii baarlamaanku ansixiyay dhowaan ee ah sharciga doorashooyinka qaranka aqalka sarena soo ansixiyay markii dambena uu madaxweynuhu uu maxay haytay saxeexay sharcigaasoo annagu aanu u aragno sharci aan dastuur ahayn oo ka horjeeda dastuurka qodobkiisa cutubkiisa labaad oo dhan oo xuquuqda bini aadamka xuquuqda siyaasadda xuquuqda sinaanta xuquuqda wadaniga oo dhan ka horjeeda sharcigani waa sharci aan moodo in lagu degdegay waa sharci isugu dhex jira sharciga yurub laga galay ee majoritarianka la yidhaahdo ee horeeya hela la yidhaahdo iyo 4.5 annaga halkanu ka duulaynaa waxa weeye 4.5 waxay la odhan jiray ama 4.5 oo ah sharci soomaali la degay heshiis lagu soo gudbay waqti dheer ka hor oo loo baahnaa waqtigii xalka loo baahnaa laakiin maanta xuquuq badan la degay xuquuq dadka shacabka banaadir xuquuqda beerakacayaasha xuquuqda beelaha aan loo ogolaanin inay baarlamaanka galaan xuquuqda dadka dhulkoodii oo dhan haystato shabaab oo intaas oo dhan oo aan sida sharciga ku qoran la yidhi waxaa deegaan doorashaa la geynayaa kursiga aan tegi karin ama aan looba ogolaanin dadkaas oo dhan xuquuqdoodaanu difaacayna annaga waxaanu u taagannahay inaan dagaalka wareer iyo jahwareer ka dhicin sidoo kale waxaa daawadan iyaguna qayb ka ahaa ururada bulshada soomaaliyeed ee ka jira magaalada muqdisho timajilic oo ku hadlayay afka madasha xisbiyada qaran ayaa isna sheegay inaan xeerkani lagu geli karin doorashooyinka soo socda islamarkaana dad badan oo soomaaliyeed uu xuquuqdooda qarinayo waxaa maanta farxad weyn noo ah in yacni xisbiyadii sidaad ogtihiin weligeen annagu waxaan daba soconnay oo aan diidanayn xeerka doorashooyinka ay labada gole ansixiyeen madaxweynuhuna uu saxeexay annagoo marka rabna inaan shacbigeenna tusno dariiqa ugu habboon ee qofku hadduu wax tabanayo la maro iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta dalka ayaan annagu maanta waxaan qabsannay looyaro maxkamaddiina dacwad baan geysanay sidaad ogtihiin maxkamad dastuuriya ma jirto laakiin waxaa matala maxkamadda sare inta maxkamad dastuuriya la dhisaayo haddii shuruucda iyo qawaaniinta laysku qabto in dhagax la tuuro in laysku baabu'o waxaa ka wanaagsan in shuruucda dalka lagu kala baxo annagu maanta marka waxaan caddaynaynaa inaan dacwad geynay maxkamadda sare oo aan durnay sharcigii labada gole ay meel mariyeen madaxweynuhuna uu saxeexay kaasoo aan u aragno in uu luminayo xuquuqda muwaadiniin fara badan gabagabadii dhammaan mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay ayaa isku raacay in xeerkaasi aan lagu geli karin doorashooyinka soo socda markii dhan walba laga eegay qiimeyn badan ee dad qubara ah oo looyaro iyo mataqaana aqoon-yahano badan ay daraasad dheer muddo ka sameeyeen muddo laga soo shaqaynayay conclusionka wuxuu noqday inay ku habboon tahay nooca doorashada la qaadan karo oo dalka maanta bacdamaha waqtiguna iska yar yahay duruufo adagna dalka uu ku jiro nasiib wanaagna dowladda federaalka ay soo bandhigtay in doorasho ay diyaar u tahay in aan waqtigeedii la dhaafinin inay dhacdo waxaa nala habboonaatay oo caddaatay laisku waafaqay institutionada dowladdoodan ay og yihiin nooca la yidhahdaa proportional representation ama p r inuu yahay moodalka ugu sahlan oo doorasho lagu geli karo marxaladan maanta dalka uu ku jiro maanta waxaan bilownay in aan geyno maxkamad sharci madaxdii hore ay horey ugu soo shisheeyey madaxda hadda joogtaay qayb ka mid ah sharcigaas oo runtii saxaafadda iyo cidubna lala wadaagay nooca uu noqonayo ahaa sharciga b r ka
close list وها إن قفك حسب الله على يوان كرسيها لقصوا حلو 4.5 بركان نقول حنتاجنا هاي شرعي قاسي ذلك دبوي هاي عفمات دبوي هاي وضن كنا حكا قبل حكرا وحواي و 4.5 كان عدالة الرضا بركان وحن قعد سنة محكمة ده سيدا قول أخسيا بدنا إن كيس كوسو تدجيسو إن سيدا قول أخسيا بدنا أي متقنا جوان وقعدوا إن ما دحدا دولة دنا محلية إن وح لجوجا يا كرسي وقت يروي ذلك تاريخ الله قطكم محمد عاصم ساب تي في مقالة المقدشو.